madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattaax Siisi ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay laba maalmood ka hor isaga oo uu weheliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in Masar iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen khatarta ay leedahay in mashaariic hal dhinac ah laga fuliyo wabiyada caalamiga ah iyada oo aan laga talagelin dalalka uu maro wabigaasi. Kama tatarraqna ila tatwaraat milaf sad an-nahda al-ethiopi wa tawafaqna. Siisi ayaa hadalkan ula jeeday dalka Itoobiya oo ka fulisay wabiga weyn ee Niil ee mara dalal ay ka mid tahay Masar mashruuc biyo xireen oo ay qorsheynayso inay ka dhaliso koronto. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli Itoobiya ay laba isbuuc ka hor bilowday inay markii saddexaad buuxiso biyo xireenkan oo la filayo inuu boqolkiiba lixdan biyaha Masar ay ka hesho wabigan uu saameyn ku yeesho. Haddaba muxuu yahay biyo xireenkan? Goormay bilaabatay colaadda ku aadan wabigan ee u dhexaysa labada dal? Maxaase keenay loolanka ay Itoobiya iyo Masarba ugu jiraan inuu mid walba garab ka helo Soomaaliya? Dhammaan su'aalahan ayaynu uga jawaabi doonnaa muuqaalkeennan maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Wabari Media. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna maanta, ha ilaawin inaad sheergaraysid. Sidoo kalena, haddii aad ka heshid muuqaalka aad leeg saartid, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wabiga Niil ayaa ah wabiga ugu weyn adduunka, wuxuuna maraa waqooyi bari qaaradda Afrika. Qiyaas ahaan wuxuu gaaraa dhererka wabigan 6,650 kilomitir, wuxuuna maraa ku dhowaad 19 dal oo kala ah Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Congo, Kenya, Itoobiya, Eritrea, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo dalka Masar. Waxayna dalalka Masar iyo Suudaan si gabi ahaana ugu tiirsan yihiin biyaha wabigan. Tusaale ahaan, Masar ayaa 97% biyaha waraabka beeraheeda ka hesha wabigan. Niilka ayaa ka kooban laba qaybood oo waaweyn oo loo kala yaqaano Niilka Cad iyo Niilka Buluugga ah. Niilka Cad waa isha ugu fog ee uu ka soo burqado wabiga Niil, halka Niilka Buluugga ah uu yahay isha inta badan biyaha wabiga, wuxuuna ka kooban yahay 68% biyaha iyo carada Niilka. Niilka Cad ayaa ka dheer Niilka Buluugga ah, wuxuuna ka soo bilowdaa gobolka harooyinka waaweyn ee bartamaha Afrika, halka qaybta loo yaqaano Niilka Buluugga ah ay iyaduna ka soo bilaabanto harada loo yaqaano Tana ee dhacda dalka Itoobiya, wuxuuna uga yimaadaa Suudaan. Dhinaca koonfur bari, Niilka Cad iyo kan buluugga ah ayaa ku kulma waqooyiga caasimadda Suudaan ee Khartuum. Wuxuu sii maraa saxaraha Suudaan isagoo dhanka waqooyi uga sii gudba dalka Masar oo uu ka sii maro magaalada Qaahira, kadibna wuxuu ka gudbaa magaalooyinka Damiyaad iyo Rashiid, halkaasi oo ugu dambeyn uu uga sii darsamo badda Mediterranean-ka. Badi dadka Masaarida ah ayaa ku nool deegaanadan ku teedsan wabiga, iyagoo badankood degan laga bilaabo dooxada Niil ee waqooyiga Aswaan. Haddii aynu intaasi uga nimaanno qeexitaanka wabiga Niil, aynu eegno mashruuca muranka badan dhaliyay ee ay Itoobiya ka fulisay wabiga Niil. Mashruucan oo xambaarsan magaca biyo xireenka Nahda ayaa ah mashruucii ugu weynaa abid ee biyaha koronto looga dhalinayo ee laga fuliyo qaaradda Afrika, sidoo kalena adduunka. Wuxuu uga jiraa kaalinta 7-aad. Biyo xireenkan ayaa ku yaala gobolka loo yaqaano Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya, wuxuuna 15 kilomitir u jiraa xuduudda ay wadaagaan Itoobiya iyo Suudaan. Fikradda biyo xireenkan ayaa soo bilaabantay xilligii uu Itoobiya hoggaanka u hayay Hayle Salaase, wuxuuna xilligaasi xafiiskii gacanta ku hayay qoondeeyey xitaameesha ku habboon ee laga fulin karo. Ka hor intuusan dalkaasi 1974 ka dhicin afgembigii xilka looga tuuray Hayle Salaase, taasoo keentay inuu hakad ku yimaado mashruucan, waxaana dib boorka looga jafay hirgelinta mashruucan intii u dhexaysay sannadihii 2009 iyo 2010. Xilligaasi oo ay Itoobiya dib u bilowday sahminta goobta ugu macquulsan ee laga hirgelin karo biyo xireenkan, waxaana bishii 12-aad loo dhiibay nin la oran jiray James Clayston dejinta naqshadda biyo xireenkan. Maalin kadib markii mashruucan si rasmi ah loo shaaciyey 30-aad sanadkii 2011, ayaa shirkadda Mareykanka ah ee loo yaqaano Webuild la siiyey qandaraas ku kacaya $4.8 bilyan oo dollar.
iyada oo aan wax tartan ah la gelin wuxuuna 2 bishii 4aad sanadkii 2019kii ra'iisul wasaarihii xilligaasi Emel Zanawi u dhigay dhagixii ugu horeeyay mashruucan wuxuuna qorshuhu ahaa xilligaasi inuu 44 maalmood gudahood shaqeeyo tarabinka ugu horeeya biyaxirankan Masar ayaa ka soo horjeestay dhismaha biyaxiranka oo u jira ku dhawaad 2500 kilometer iyadoo ka cabsi qabtay in biyaxirankan uu hoos u dhigayo saamiga ay ku leedahay biyaha wabiga Nil yarayn doonana biyaha waraab ee ay Masar u baahan tahay ka hor intaysan Ethiopia sheegin bishii shanaad ee isla sanadkii 2019kii inay Masar la wadaagayso naqshadeynta biyaxirankan si ay ugu qanacdo inuusan wax khatar ah ku ahayn mashruuca biyaxirankan ayaa ujeedada ugu weyn ee ay ka leedahay Ethiopia tahay inuu daboolo baahida koronto ee dalkaasi waxaana la qiyaasaa in 60% guryaha Ethiopia ay la daalaa dhacayaan koronto yari taasoo ka dhigtay dowladda dalkaasi mid dadaal dheer u gasha sidii ay baahidan u dabooli lahayd waxaana la qorsheynayaa in biyaxirankan uu awood u yeesho soo saaridda ku dhawaad 45 gigawatt oo koronto ah taasi oo ay sheegtay xukuumadda dalkaasi inay ka badanayso baahideeda koronto ayna ka iibin doonto dalalka dariska la ah arinta biyaxirankan ayaa sababtay dood heer gobol ah oo ku saabsan saameynta uu yeelan karo dowladda Masar oo si weyn ugu tiirsan biyaha wabiga Nil ayaa Ethiopia hor dhigtay shuruud ah inay joojiso dhismaha biyaxiranka si ay labada wadan wada xaajood u bilaabaan sidoo kale waxay taageero u raadisay mowqifkeeda ku aadan biyaxirankan madaxda ugu sareeya dalkaasi qaarkood ayaa xitaa ka wada hadlay sidii loo dumin lahaa biyaxirankan xilligii madaxweyne Maxamed Mursi Masar ayaa qorsheynaysa hindise diblomaasiyadeed oo ay ku wiiqayso taageerida biyaxirankan uu ka heli karo gobolka iyo sidoo kale dalalka kale ee taageera mashruucanba sida Shiinaha iyo Talyaaniga hase yeeshee dalal kale oo ku jira dalalka uu maro wabiga Nil oo ay ku jirto Suudaan ayaa u muujiyay taageero mashruuca biyaxirankan taasi oo ka dhigtay Masar mid ku eedaysa Ethiopia inay sii hurinayso xaaladda haddaba maxaa ka dhigay Masar mid danaysa taageero ka helidda dalal ay ka mid tahay Soomaaliya si ay u joojiso hirgelinta biyaxirankan Masar ayaa sida aynu soo sheegnay tan iyo markii uu bilowday mashruucanba dadaalo diblomaasiyadeed ku bixisay carqaladeyntiisa iyo ka hortagidiisaba waxayna ku dadaashay inay ku xalliso siyaasad ahaan inkasta oo ay warbaahinta dalkaasi ka dhawaajisay dhowr jeer in Masar ay diyaarisay inay awood ciidan u adeegsato mashruucan laakiin marka la eego wadciga haatan taagan kuma dhiirigelinayso Masar inay u jihaysato awood ciidan taasoo ka dhigaysa mid adeegsata xeelado kale door bidana garab ka helidda dalalka gobolka haddii aynu eegno sababta ay Masar Soomaaliya xoogga u saarayso inay dhinaceeda u soo leexiso waa inay rabto fulinta 2 qorshe midkood tan koowaad ayaa ah in dalalka dariska la ah Ethiopia oo ay ugu horeyso Soomaaliya ay xubno ka yihiin jaamacadda carabta iyo sidoo kale midowga Afrika waxayna taageeri karaan cunaqabateyn kasta oo ka dhan ah Ethiopia iyaga oo adeegsanaya xubinnimada 2 urur haddii ay Ethiopia ku adkaysato buuxinta iyo ka shaqaysiinta biyaxirankan iyada oo aan wax heshiis ah la gelin Masar iyo Suudaanba iyo qorshaha 2aad oo ah in haddii uu qorshaha 1aad socon waayo ay Masar u jihaysato u adeegsiga Ethiopia hubka ganacsiga sidaynu wada ogsoonahay Ethiopia wadal aan bad lahayn wuxuuna dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay dekedaha dalalka ay dariska la tahay gaar ahaanna Soomaaliya, Djibouti iyo Eritrea taasoo ka dhigaysa Masar haddii ay dalalkan dhinaceeda u soo leexiso mid ugu hanjabta Addis Ababa inay saarayso cunaqabateyn badeed taasoo dhaawac khasaare u geysanaysa Ethiopia laakiin qorshahan ayaan macquul ahayn xilligan la joogo maxay yeelay dekedda ugu weyn ee ay ku xiran tahay Ethiopia waa dekedda Berbera oo hoos tagta Soomaaliland taasoo dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay ka hor istaagto Ethiopia ama ay ku maamusho ajendaha ay iyadu damacsan tahay sidoo kale waxaa jirta in dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegayaan in Masar ay damacsan tahay in Soomaaliya ay ka sameysato fariisin ciidan oo awood u siisa haddii dagaal toos ah ay la gasho Ethiopia inay Soomaaliya ka dhigato xero ay uga duusho taasoo ka dhigaysa Masar mid Ethiopia ka hareereysa 2 dhinac maahan markii ugu horeysay ee ay Masar danayso garab ka helidda Soomaaliya balse xilligii dowladdii uu hoggaaminayay Farmaajo waxaa dhacday in hindise la horkeenay jaamacadda carbeed oo dhigayay in Masar ay xuquuq taariikhi ah ku leedahay wabiga Nil
أي سوماليا كوشرتي دلالكي تاغيري كهورينتوسن وزيركي أرمها ديبادة حلقاسي أحمد عيسى كنقون تاغيردن شاقنا إنيسن سوماليا عدنا لسفنين أين كود داليسو سيدي أي لبادة دل حل دح لحاد أه أغاري لهايين سيداسي أوكالي بوقشادي أوكو آدي مدحوينها سوماليا حسن شيخ محمود مقالة قاهرة مدحوينها دلكاسي عبد الفتاح السيسي أيا شاقي إنو كلاهد لي مدحوينها أرنت بيا حرانكن كهورينتوسن أفهيانك دولدو إسكفوغين إن مصر إيا سوماليا أي كودا هدلين أرنتاسي تاسي أو كدغن إن ولي سوماليا أي دور بيديسو كفوغان شيها دحقاليد مورانكن هدب أدغا سيديكو لطهي داوودي سيديسو أو أركتا إن سوماليا أي دين عقار أهلا صفاتو نوغرب أركتي دادا قيبتهو سيئي كومنتيادا